وزير كحفيز كور فافينتا دولة ديغان كصوماليدا مدانا علي بدل او حفيز كيسا شير جرائد كو قبتي ايا كور بحيي قدهان حالة ديغان كي يتندل كبا وزير كايا شير كيسا جرائد كا هدلي عريمة بدن او دنعية بدن تابان ايو حانا كمي دها حالة قود ديغان كي يتندل كا ايو دقال كي كل جران حكومة دحيد ارور كتيب بيلف سيدو كلي وزير كايا كهدلي عريمة هدور شوين كوالا في ليا دوانين ايكا قبصو من ديغان كصوماليدا يعني دبعا دولة ديغان كصوماليدا وحكم مارتي هرمود كي هاي اسلام اركان وكم دي هاي een xogaga iyo dowlad deegaanka Soomaaliya dowlad deegaanka qaranka ka jira kuwa ugu horeeyay ee ma aragtay een kaalinta lixaad kala ka qaatay ee la dagaalanka kooxahaas een isla markaana ma aragtay goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan jooga een waxayna muujiyeen ma aragtay een inay yihiin dad hormoodka ah jirtaanka iyo ilaalinta qarankan een sidoo kale waxay muujiyeen inaan marab loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ITB telefoonka ay ku soo hayeen iyo wataanka duuliya dawladda ee Soomaalidu xoog xeelad iyo taageeraba waxay la garab istaageen jirtaanka qarankan iyo midnimada qaranka si loo ilaalin lahaa ilaa haddana saan ka warqabno kooxaha ITB dhibaatooyin badan baa kasoo gaadhay damacoodii ahaa inay wadankan mar ugu soo laabtaan oo ay beddelaan isbeddelka guud ee wadanka ka xanaaqay iyo iftiinkan hadda maaratay shucuubta iyo si guudba qaranka Itoobiya uu soo iftiimay inay ka hortagaan way ku hongoobeen wayna ku guldareysteen dhawaan doorasho ka dhici doonta dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida taasoo ay ahayd inay xilliyo hore dhacdo arrimo jira awoodna ay dib ugu dhici weyd ay u dhici weyd waqtiga lagu talagalay haddana ma aragtay shalay oo ahayd maskaram labadeedii 2014 sanadka cusub inay ku maartay kayd xilliga ay diiwaangelinto kuwaakeed marka hadduu xiga dambeeyeen aan sugi doono xilliga shacabka inay doorashada u dareer lahaayeen isla markaana ay dooran lahaayeen partiga iyo xisbiga iyo suguudba shakhsiyaadka ay doorbidayaan dagaalka ka dhexeeya deegaanada afarta ee Soomaalida ee Galbeedka City sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay arrimaha sicir bararka maciishada iyo kirada guryaha oo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Jigjiga laga dareemayay sare u kac aad u sareeyo waxa jira oo maarta dhamaan ka dareegsanahay dollarka xakamayntiisa iyo in la dagaalamo inay si guud howl qaranka u taalo taa laakiin deegaan ahaan oo deegaanka Soomaalida xukuumadda waxa laga aadana inaan wax badan ka qabanay inaanan maaratay maaratay la tacaalay isla markaana aanu maaratay qoraallo iyo warqado badan u gudbin xafiiska xafiisyada kala duwan ee federaalka ay khuseys hawshani iyaguna marka dabcan ay ka soo jawaabeen waxaan ka warqabnay si guud ee maaratay miishada waxaaba qoto daruuriga sida cuntooyinka hadayn qoto kala duwan sida raashinka bariiska iyo burka in maaratay canshuur laga qaaday waana mid ka mid ah oo lagu la tacaalayo in nolosha shacabka in wax lagaga qabto maaratay seer bararka iyo qoto daruuriga kor u kacay magaalada Jijiga iyo suguudda dowladda deegaanka Soomaalida guryaha kirada loogu jiro in iyagana noloshoodii dadkii ay ku biiriyeen kiradii taa dabcan waa arrin muhiima in xukuumad ahaan iyo xafiisada ay khusayso laftanadu aan maarto hoos u fiirino hawshaana maarto waa lagu jira xaaladda Galbeedka City oo ahayd xaalad in badan soo taagnayd dabcan waxaan ka warqabnay inahayd in dagaal ka dhaceen marar badan shacab Soomaaliyeed ugu dhibaateeyay barakaana lagu sameeyay xukuumad ahaan inaan dadaal badan ka geysanay haday noqoto difaaca shacabkaas haday noqoto gargaarkii noloshii loo geysan lahaa sidoo kale haday noqoto sugidda amnigooda nafahooda iyo hantidooda inaan maartay kaalin muhiim ah ka ciyaaray haddana ma aragtay anagoo fiirineyna xaaladii taariikheed iyo dhulka isu guudba in xukuumad ahaan aanay uga antahay isu guud inaanu maartay shacabka badqabkiisa iyo amnigiisa aan mas-uuliyaddaasi xujino waxaa kaloo iyadana maartay xusid mudan in ay hadda socdaan dadaallo loogu raadinayo xal nabadeed oo waara taana maaratay in go'aanka iyo positionka iyo talada shacabka Soomaaliyeed marba ay xukuumadda ka go'antay in lagu maarto lagu ilaaliyo lagu soo bandhigo meesha wada hadalada socdana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan wada hadalada nabad dhaliya oo si guudba maaratay labada deegaan iyo xuduudaha labada deegaanba dabcan labada shacabba ay maaratay si cadaalad u xiraan maaratay heshiiska u gaadhaan isla markaana nabad iyo xal waara laga gaaro deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa toddobaadada inagu soo aadan inay ka qabsanto doorashada golaha baarlamaanka taasoo dib ugu dhacday doorashadii guud ee dalka sababo la xiriira guddiga doorashooyinka oo ku sheegay inay jiraan goobo qaar oo faragelin lagu sameeyay kaararka cod bixinta sida la adligeena waxaa la rajaynayaa toddobaadada inagu soo foodle inay ka qabsanto doorashadaasi deegaanka Soomaalida Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga
حولادها لعقوه حرفضها علمي قكري وهنا أنكو حرنا ودق دقيح القدشدة حسل شدة أمانة حقيقي ذي ذهبشيل باكو عنيد قدر شدة ذهبشيل كوه العقد هذا يد ذهب ذي جون يسولو ينقل كاتكون وريد الباب كيس تشوجنا أير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنا أنكي بلشدة حيركنا إسلام يوما أنت كوه حسليه لقى العقد هذا ذهبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal sim card kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimaha aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa dahabshiil group